Soomaaliya ayaa helaysa hub casri ah kadib markii madaxweyne Erdogan uu ku amray shirkad soo saarta hubka casriga ah oo ku taala waddanka Turkiga inay hubkaasi siiso Soomaaliya si loogu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladda Turkigu waxa ay si weyn u doonaysaa in hubka casriga lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo awoodda ciidan ee Soomaaliya. Shirkadda tiknoolajiyada casriga ee ciidamada waddanka Turkiga ee lagu magacaabo Azelsan ayaa qorsheynaysa inay hub ay siiso dalal Islaama oo ay ku jirto Soomaaliya. Ujeedka Turkigu hubka uu siinayo dalalkaani waxaa lagu sheegay in lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda ciidan ee dalalka Islaamka. Saraakiil shirkadda u hadlay waxa ay sheegeen madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu bixiyay amar ah ciidamada Turkigu tababaray ee Soomaaliya la siiyo hubka casriga ee lagu hago hormoodka kontroolka si ay Soomaaliya uga mid noqoto dalalka ugu horumarsan dhanka ciidamada wadamada geeska Afrika dhaca. Turkigu waxa uu rajaynayaa in dalal badan oo Islaam ay ka faa'iideystaan hubkiisa casriga asagoo qiimo jaban uga iibinaya si ay u noqdaan dalal iska caabiya wadamada heshiiye ee doonaya inaysan horumar sameyn wadamada Islaamku. Shirkadda tiknoolajiyada casriga ee ciidamada waddanka Turkiga ayaa horay hub u sii jirtay in ka badan 20 wadan oo ka iibsan jirta hubka casriga. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay noqday mid aad u xoogan, isla markaasna dawladda Turkiga waxay taageero xoogan u muujinaysaa Soomaaliya iyadoo ku garab taagnayd la dagaalanka Al-Shabaab, horumarinta iyo gargaaritaanka shacabka Soomaaliyeed oo intooda badan la daala dhacaya duruufo kala duwan. Turkiga ayaa horay ciidamo ugu tababaray Soomaaliya kuwaas oo intooda badan ka hawlgala koonfurta Soomaaliya isla markaasna gacan ka geysta sugitaanka amniga. Dawladda Turkiga ayaa iyadu saldhig weyn waxay ku leedahay magaalada Muqdisho halkaas oo ay ka soo baxaan ciidamo badan kuwaas oo dawladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Turkiga hubkan casriga ee uu siinayo ciidamada uu tababaray ayaa waxa ay sare u qaadayaan awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeysay sii kobcaysay. Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay jabnaashaha adeega internetka guud ahaanba qaaradda Afrika. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyada dawladda federaalka Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan oo soo dhaweeyay tilaabada ay Soomaaliya guusha ay uga gaartay adeega internetka ee taleefannada lagu isticmaalo oo ay Soomaaliya noqotay waddanka koowaad ee guud ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay sidoo kale ka mid noqotay 10 dal ee ugu qiimaha jaban adduunka oo dhan iyadoona noqotay waddanka koowaad ee qaaradda Afrika. Warbixin ay soo saartay Global CEO UK oo ah bar internet oo iyadu isbarbardhig ku sameysay qiimayaasha shirkadaha isgaarsiinta dalalka caalamka ayaa muujisay in ay Soomaaliya kaalinta 7-aad kaga jirto guud ahaanba adduunka halka qaaradda Afrika ay noqoto waddanka koowaad ee isticmaala adeega 1GB internet oo taleefannada gacanta kadib qiimeyn dheer oo ay shirkadda internetka ay sameysay oo ay adduunka oo dhan u sameysay. Qiimeyntani waxay muujinaysaa in qiimaha mobile internetka ee Soomaaliya uu aad hoos ugu dhacay 12 bilood ee la soo dhaafay iyadoo sanad ka hor ay Soomaaliya ku jirtay kaalinta 134 ee adduunka ama kaalinta 37 ee qaaradda Afrika. Isbeddelkan ayaa ka mid ah mid xawli u soconaya oo muddooyinkii dambe ay sameynayeen shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya kuwaasoo ku dadaalaya intooda badan inay bixiyaan adeegyo internet oo hufan. Wasiir Canshuur ayaa waxa uu soo dhaweeyay natiijada asagoo sheegay in internetkan uu muujinayo suuqyada isgaarsiinta Soomaaliya oo horumar sameynaysa taas oo gacan weyn ka geysan doonta sidii uu dalkeenu u hana qaadi lahaa dhaqaalaha ku dhisan tiknoolajiyada digital economy-ga oo ah halka adduunka oo dhammaanta uu ku hormaray. Waayo internetka jaban waxa uu dhiirigelinayaa adeegyo kala duwan oo ay bulshadu loo marsiiyo dhinaca tiknoolajiyada. Natiijada sanadkan waxay markaati u tahay dadaalka iyo hal-abuurka shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale shaqaalaha ka hawlgala. Sidoo kale tan arrintan waxay muujinaysaa in dalalka ay nafti hurayaal badan ku maal geliyeen si tabarucaad oo ay doonayaan inay dalkooda sare ugu qaadaan, taasoo keentay heerka aan caalamka ka joogna sidoo hadalka u dhigay Wasiir Canshuur.
adeega internetka ee Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay ahaa mid ka soo wanaagsanaanaya sidiisii horeeyay, waxaana shirkaduhu bixinayaan adeegyo internet oo inta badan dadku ay faa'iido iyo sidoo kale ka muujinayaan inay ku qanacsan yihiin. Dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dhiirigelinayso shirkadaha horumarka ka sameeyay inay Soomaaliya gasho dalalka ugu horeeya guud ahaan ba adduunka ee dhanka internetka ugu qiimaha jaban. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay iska reeb taagtay shacabka reer Falastiin oo ay dhibaato weyn waddankooda ku haysa dawladda Israa'iil. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu garab istaagay shacabka Falastiin iyo qadiyada ku aadan aboobka lagu sameynayo dhulkooda. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee loo yaqaan Press Agency ayaa daabacday qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada uu shirgudoominayo Boqor Salmaan. Qoraalka waxaa lagu sheegay in boqortooyadu aysan marraba dhaxdhaxaad ka noqon doonin qadiyada Falastiin isla markaasna ay dhinac joogto walaalaha la dulmiyay ee reer Falastiin. Bayaanka golaha wasiirada ayaa lagu soo hadal qaadina barnaamij dood badan dhaliyay oo uu sii daayay TV laga leeyahay waddanka Sacuudiga oo fadhigiisu yahay Imaaraadka Carabka, kaas oo ku saabsanaa xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga. Laakiin waxa ay sheegeen inay taageerayaan shacabka reer Falastiin oo ay garab taagan yihiin xilli shacabka reer Falastiin ay la kulmayaan dhibaatooyin kaga imaanaya xukuumadda waddanka Israa'iil. Waxaana hadalka Sacuudi Carabiya ku soo aadaya iyadoo wasiirka difaaca waddanka Israa'iil uu ku dhawaaqay in 7,000 oo guri laga dhisayo dhulka reer Falastiin, taas oo muuqatay boob cad oo mar kale dawladda Israa'iil ay ku doonayso inay ku xalaalaysato dhulka reer Falastiin. Sacuudi Carabiya ayaa dhowr jeer horeeyay lagu eedeeyay inay ka heleyso shacabka reer Falastiin. Soomaaliland ayaa ka dalbatay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO inay Soomaaliland ugu diiwaan geliso si gaar ah kiisaska laga helay deegaanada Soomaaliland iyadoo aan waxba loogu dareyn dawladda federaalka Soomaaliya, arintaas oo WHO ay diiday. Xanuunka corona virus ee muuqda inuu guud ahaanba Soomaaliya ku sii baahayo, waxaa Soomaaliya iyo Soomaaliland iminka oo moodaa inay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo diiwaangelinta dadka cudurkaasi laga helay. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday inay lacago dheer ay ku taageeri doonto wadamada dhaqaalahoodu hooseeya qaaradda Afrika, isla markaasna laga helay xanuunka corona virus, taasoo keentay inay wadamo badan shaaciyaan dad badan oo xanuunkaasi haleelay. Wadamada ku yaala bariga Afrika, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti ayaa shaaciye tiradii ugu badnayd xanuunka laga helay, iyadoo ay jiraan tiradada ah oo wadamadaasi ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ee hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hay'adda caafimaadka adduunka ka codsatay in si gaar ah loogu diiwaan geliyo kiisaska xanuunka coronavirus ee laga helo dalkeeda, balse hay'adda ayaa arintaas garabka ku dhifatay codsiga ay waxayna sheegtay in kiisaska Soomaaliland lagu diiwaan geli doono kiisaska guud ahaanba Soomaaliya ee ay dawladda Soomaaliya markaas ay tashaaciso. Tilaabadan hay'adda WHO ay kor istaagtay arintii Soomaaliland ayaa waxay u muuqataa mid Soomaaliland ay si weyn uga carootay, iyadoo Soomaaliland u muuqata inay doonayso tilaabo walba ay ku xaqiijiso in kiisaska laga helo deegaanadeeda ay si gaar ah u diiwaan gashato hay'adaha caalamkuna ay si gaar ah kula tacaamulaan, iyadoo Soomaaliland cidna loo soo marsiinayn dhaqaalaha lagu taageerayo wax ka qabashada cudurka coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland labaduba waxay ku hawlanyihiin sidii cudurka loo xakameyn lahaa, balse aragtida siyaasadeed ee cudurkaas ku wajahan waxay u muuqdaan inay ku sii kala fagaanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba isku soo koobtay maamul goboleedyada oo ay ku jirto Soomaaliland iyo wixii laga helo Muqdisho, taasoo maalin kalseetay ay shaaciso dowladdu isla markaasna ay soo gudbiso. Madaxweyne Trump ka Mareykanka ayaa diiday inuu xirto maaskaraatiga wajiga iyo afka lagu xirto ee looga hortago coronavirus. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump ayaa iska indhatiray calaamadaha daryeelka caafimaad xilli uu ku sii jeeday kormeer uu ku marayay warshad lagu magacaabo Honeywell oo iyadu ku taala gobolka Arizona. Mareykanka ayaa iskuulada laga ceyriyay ardada haddii aysan xirneyn marada wajiga iyo sanka lagu daboosho ee maskaraatiga. Fadlan xiro
maaskaraatiga ayaa mar walba lagu dhaxay ay yiraahdaan makarafoonada waaweyn ee warshadda markii uu madaxweynaha iyo waftigiisu soo dhawaanayeen warshadda isla markaasna Trump ayaa u hoggaansamin awaamiirta waxaana sargaal u hadlay aqalka cad uu sheegay in Trump uu go'aansaday inuusan xiran maaskaraatiga wajiga asagoo ku dhawaaday hawsha shaqada isla markaasna booqanaya qaabka ay shaqadu u socoto Trump waxa socdaalkiisa ku weelinaya madaxa shirkadaas iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka shirkadaas iyo mas'uuliyiin kale waxaana dhamaantood ay raaceen tilmaamaha caafimaad iyo xirashada adeega loogu talagalay cudurka looga hortago ee maaskaraatiga afka iyo sanka lagu xirto taas madaxweyne Trumpna uu asagu uusan wax ila iska saarin asagoo qaadan tilmaamaha iyo makarafoonada codadka ka soo yeeraya ee ku wajahan fadlan xiro maaskaraatiga sanka iyo afka si aad uga badbaadid cudurka coronavirus madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu muuqdaa inuusan gabi ahaanba uusan adeecin tilmaamaha caafimaad ee ay bixinayaan dhaqaatiirta iyo xeeldheerayaasha ka hortaga cudurka COVID-19 ee waddanka Mareykanka arintan waxay u muuqataa mid wajigabax ku ah hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Trump maadaama arintan ay fududeyn karto in dad badan oo reer Mareykanka ay diidan inay xirtaan sanka iyo afka si cudurka ay uga hortagaan maadaama madaxweynahoodiiba uu diiday inuu raaco amarada dhaqaatiirta oo asagu ahaa qofkii koowaad ee ay dadku uga dayay lahaayeen tilaabooyinka looga hortagayo cudurka coronavirus maqaayad ku taala waddanka Shiinaha ayaa sameysay dhacdo la yaab leh kadib markii ay shaacisay in ragga burburan iyo dumarka caatada ay si fariya cuntada ku siinayso hadii ay buuxiyaan shuruudda ay soo bandhigtay maqaayadaasi dhacdadan oo ka mid noqotay arrimaha la yaabka adduunka ayaa maamulka maqaaxi ku taala waddanka Shiinuhu waxa uu ku kacay dhawaan taas oo la xiriirta adeeg lacag la'aana oo macaamiisha qaarkood u fidin doono maqaayadaas gaar ahaana kuwa buuxiya shuruudda aadka loola wada yaabay oo ku xiran in qofka raba inuu helo adeegaasi bilaashka oo ah ragga buurbuuran iyo dumarka caatada maqaaxidan oo magaceeda la yiraahdo Nahan Restaurant waxay xayeysiin cusub oo ay dhawaan warbaahinta Shiinuhu ku baahisay ku sheegtay in ragga aadka u buurbuuran ee miisaankoodu dhan yahay 140 kilo gaarayo ay heli doonaan cunto iyo adeeg kale oo bilaasha waxay kale oo ay sheegtay in adeeg lacag la'aana ay heli doonaan haweenka dhuudhuuban ee miisaankoodu uu yahay 530 kilo iyo wixii ka hooseeya sida xayeysiinta loo dhigay ayaa alab iyo dhadi mid ka seetay oo shuruudda buuxiya asaga iyo dadka la socda ayaa la sii doonaa adeeg cunto iyo cabitaan oo bilaasha si loo xaqiijiyo in qofku buuxin karo shuruudda waxaa la saarayaa miisaan ku yaala albaabka hore ee maqaaxida laga soo galo shaqsigii noqda inta la doonayo waxa uu buuxiyo shuruudda waxaana fursad u helaya in asaga iyo dadka la socda la siiyo cunto iyo cabitaan bilaasha sida ay ku warantay jariirada ka soo baxda dalka Shiinaha milkiilaha maqaaxidaasi ayaa sababta go'aankaasi u qaatay ku tilmaamay mid uu macaamiishiisa ku dhiirigelinayo kuna doonayo sida ay fursad ugu heli lahaayeen tartan dhiirigelin iyo qosol isku jira inkastoo ay dad badani ula yaabeen xayeysiintan maqaaxidan haddana waxaa suurtagal ah in dad buuxiyaan shuruudan oo laga heli karo waddanka Shiinaha oo asagu ah dalka ugu dadka badan guud ahaan dunida oo ay ku nool yihiin dadka caalamka ugu badan taas oo suurtagal ka dhigaysa in la helo dad buuxiya shuruudaas kadibna cuna cuntada maqaaxidaas iyo sidoo kale cabitaanka bilaashka ee maqaaxidu ay ku dhawaaqdo inay dadka shuruudda buuxiya ay sii doon. Wali waxaa la socotaan wararka Garaa TV Ramadaan Kariim meel walba aad joogtaan. Dawladda Mareykanka ayaa doorashada Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 6 milyan oo dollar. Safiirka Mareykanka ee Muqdisho ayaa sheegay in qabsoobitaanka doorashada Soomaaliya ay u diyaariyeen adduun lacageed oo gaaraya 6 milyan oo dollar. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Dhalaya Mamuto oo kulan macquula la qaatay qaar ka mid ah warbaahinta kaas oo ahayd mid su'aal ay ku weydiinayeen ayaa ka warbaxshay arrimo badan oo ay ka mid tahay dadaalada Mareykanku uu Soomaaliya ka wado iyo sidoo kale kaalmada dalalka uu siinayo maadaama lagu guda jiro xaalad lagula tacaalayo COVID-19. Waxa uu sheegay Mamuto asagoo ka hadlaya doorashooyinka waddanka ka dhacaya
inuu la hadlay madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka qaranka isla markaasna ay doorashadu waqtigeeda ku dhacayso. Si kastaba ha u socotay doorashadu way socon doontaa, muhiimadduna waa qabashada doorashada waqtigeeda. Laakiin arrimaha kaleete ee caqabadaha dhabti waa waxa aaminsanahay, waana midda aanu ka hadlayno madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye Xaliime Yarey iyo beesha caalamkuba muhiimadda ugu weyn waxay siinayaan qabashada doorashada oo waqtigeeda lagu qabto, ayuu yiri ambaasadorka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Safiirka waxa uu sheegay in Mareykanka uu garab taagan yahay doorashada Soomaaliya, sidaasi darteed uu ku caawin doono lacag iyo talada ugu fiican ee doorashada ay ku socon karto. Ambaasador Yamamoto waxa uu sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya ay u diyaariyeen lacag gaaraysa $6 milyan, taas oo 4 ka mid ah ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaanu doonaynaa in habka qabiilka laga gudbo oo baarlamaanka ay dadku doortaan, marka waliba oo aad rabtid waa inaad taageertaa 100%, sababtuna waa doorashada. Sidaasi darteedna waxaan ku bixinaynaa talada ugu fiican, waxayna haynaa lacag aynu ku caawinayno doorashada, taasoo qiyaastii 6 milyan, waxaana doorashada lagu socosii doonaa 4 milyan oo ka mid ah oo aan hadda gacanta ku hayno. Waxaana rabnaa inaanu aragno in doorashada waqtigeedu lagu qabto, isla markaasna ay ku qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kaleete, danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu ku dheeraaday ka hadalka cudurka safmarka ee COVID-19 ee Soomaaliya iyo kiisaska ku dhow 900 ee gudaha waddanka laga helay. Waxa uu sheegay in xukuumadda uu kala hadlay xakamaynta faafitaanka cudurka dilaaga iyo sidoo kale taageeritaanka Mareykanka uu siin karo Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in taageerada caafimaad ee Soomaaliya ay u hayaan mashruuc ku kacaya $16 milyan, kaas oo dowlado badan ay ku bixinayaan. Ugu dambeyntii, ambaasador Yamamoto wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay taageeraan doorashada, ayna garab istaag muujiyaan si waqtigeeda loogu qabto.